inkishariinta atraakto ha isku duubnaadaan madaxweynahooda ha taageeraan rajab dayb erdogan ha ugu celiyaan jaalka gaaladii kaga cabadii aanu taageeraya ilaahay calankiisa kor ha u qaado ilaahay waa dal islaami ah ilaahay ha ciseeyo falastiin buu hindiya waa ninkii kaliya u bareeray dhammaan reer galbeedka in uu had iyo jeer ugu heliyo goob kasta macal qaramada midoobay isagoo fadhiya meesha muslimka la doonaya laga hawada laga saaro ardigaan xukuumaddiisa la doonaya meesha laga daadiyo marka waxyaabaha dhibaato u keentaaba suuraaba dadka soomaalida dhammaan caalamka iyo geeska afrika waxa isha lagu haya doorashada ka socota dalka turkiga isla markaasina shacabka magaalada hargeysa oo aan wax ka weydiinay bal waxyaabaha laga baran karo doorashada ka socota dalka turkiga ayaa waxay yidhaahdeen madaxweynaha turkiga waxaan leenahay ardigan soo baxo waxaa laga baran karaa burbur iyo siyaasad iyo waxba furfurmaa dhici karaa haduu madaxweynuhu dhaco oo iskambiba dhexoo dalkii de magaasha madaxweynuhu hore xukumayay iyo kuwa cusbo islama keenaya ma leh marka inuu burbur meesha ka yimi hadaa dhici karta oo qalalaasa dagaal meesha ka aasaasan heer galbeed baa meesha gacanta kula jira oo meesha muslimka la doonaya laga hawada laga saaro ardigaan xukuumaddiisa la doonaya meesha laga daadiyo marka waxyaabaha dhibaato u keentaaba suuraaba dadka soomaalida hadduu ardigaan meesha ka baxo soomaalidu waxay ka badan kartaa horta inaanu madaxdu aanay isku dhejinin kursiga oo iyagoo wax walba qabtay oo dadaalay oo sidii loo baahnaa iyo si ka wanaagsanba u shaqeeyey inaanay kursiga isku dhejinin waqtiga doorashada in xilligeeda lagu qabto xaalad kasta oo timaada dadku inay u bislaadaan doorashadooda oo waddankooda ay ilaashadaan oo si wanaagsan ugu codeeyaan arrimo noocaasa iyo arrimo kaloo fara badan baa laga baran karaa madaxweynaha turkiga waxaa laga baran karaa hannaanka wanaagsan ee islaamka u wado dalka turkiga u wado ayaa laga baran karaa soomaalidu inay kaga deeto ee loo baahanya magaranaysa waxaan leenahay madaxweynaha turkiga ku dayda soomaalida sida magaranaysa ayay u wado in islaamnimada uga shaqaynayo ee xorka dalkiisa iyo dalka islaamka oo dhan wanaagga la rabo ayaan leenahay soomaalidana kaga dayda madaxweynaha turkiga waan hambalyeyna insha allah bilahi tacaala waxaan leenahay ilaahay ha guuleeyo doorashada turkiga waxaa laga baran karaa kulleyda si nabadgelyaa bay ku dhacday si wanaagsan oo habsiimanay ku dhacday anigu shaqsi ahaanteydana waxaan anigoo muwaadin somalilandra waxaan taageersanay rajab dayib erdogan doorashada dalka turkiga ka socota casharo fada badan baa laga baran karaa maadaama magaranaysaa madaxweynaha turkigu yahay madaxweyne awooddiisa muujiyey oo magaranaysaa cadow fara badan yeeshay oo magaranaysaa saaxiibo fara badan yeeshay waxay isrogaysaa haddii magaranaysaa mucaaradkii ay mucaaradku soo baxaan oo doorashada uu ku guulaysan waayo in magaranaysaa dee cadowyo fara badan ay soo baxaan oo meeshii bahallagaleenkii qarsoonaa ee magaranaysaa awooddiisa ka baqanaya inay dibadda u soo baxaan ma garanaysaaye mucaaradkana la saaxiibaan oo ma garanaysaaye marka insha allahu tacaala waxaan leenahay ilaahay ku guuleeyay erdogan tugriga wallaahi waxaa laga baran karaa duqmuraadiyad kala dambayn nidaam ayaa laga baran karaa waayo inaguna ku tallaabsanayba duqmuraadiyadda inagu insha allah weyn haysanaba ilaahay inoo siyaadiyey markaa doorasho wacanba ka socoto qurux badan waxaanan taageeraya anu erdogan ayaan wataa rijaalka gaaladii kaga cabaadiya aanu taageeraya ilaahay calankiisa kor ha u qaado ilaahay waa dal islaami ah ilaahay ha ciseeyo waxaan leeyahay tuuriga wallahi waxa laga baran karaa dhiirigelin aad iyo aad u ballaadhan bay ayaynu ka baran karnaa haddaynu soomaaliland nahay waxaa laga baran karaa dimuqraadiyad iyo wanaag iyo islaamnimo islaamka oo qawoow insha allah biidhnillaahi kariim ilaahay ha qaweeyo ninka midowgii islaamkana halkaasuu ka muuqdaa uu ummadda islaamka oo dhan ku hogaamin lahaa markaa ha guulaysta mar walba waan saacidaya markaa waxaan ka baran karnaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin tartanku inuu muhiim u yahay waddanka oo laba qof ay ku tartami karayaan iyo wax ka badanba saddex qof inuu qofku qof taageeri karayo inuu qof aqbali karayo siyaasaddiisa sidoo kale waxaan ka baran karnaa in tartanku ka mid yahay qaybo ka mid a nolosha oo noloshaaba ku dhisan tartan sidoo kale afrika waxay ka baran kartaa in tartanku yahay mid laga kala guulaysan karayo oo aanu ahayn xukunku mid la fadhiiyo un ilaa intu qof ka dhimanaya doorashada turkiga waxaa laga baran karaa laamka codadkii la tiriyey codadkii laamka la tiriyey way isku dhow yihiin laakiin haddana waxa horeeya orda goobka horeeya laakiin sidaimka ay qoladii doorashadu ay ku dhawaaqeen ama guddidii doorashada turkiga waxay noo sheegeen in madaxweynihii talada hayay dayib ogerton uu haysto 49 iminka ka kalena 43 haysto inkastoo la doonayay boqolkiiba konton wanba waxa la doonayay boqolkiiba konton inuu magaranaysa madaxweynuhu ku guulaysan karo doorashada markaa waxaa iminka laleeyahay weel isku soo dhowaaday haddana waxaa laga yaabaa waa laleeyay iminka doorasho labaad in loo qabto
مركا إن شاء الله بدهوناها واحد رجينا يعني نكى تلده هي إسلام كهاي أرطغرل لهي كوش السيو عمر لبعض كسر نوره نكلا تتمي أنا كامل بالله رأي والله حصل إنه شيء تاريخي سواء من مانيا ولا لي سوى حين كده جيس لو إن بدن كان بيجي سي كم يدها وين كده جيسني إن دمانتك كوش كوش سكان تلك تركيا سيبتك مو بدن إسلام كهاي حصل كلا سومالي باكمل دا سوريا باكمل دا العراق وحكر ما كورديستا كمل دا تد بدن إسلام أيات سوكلي مقاتد كاب بدن إسلام كه سوكلي يكون نيدر كوم رهاتي يكون بوليستو ثلا دلك دورشة دا توكي كا يو كساري تونا دلك مقا حق إسلام كي حق دغن كبا وحوي في عنك ثلا ده هيا يلا را أقول تون كا إن شاء الله وانين مسلمين وانين بدن مسلمين تانو وحنا أدي كيركو تاجرني كاس فلسطين بوهليا وانين كي كل يوم برايري دم ما رهقل بيت كا این و هدیه چر وحیلیو گوپ کستم علقرمی دیم دوباره سوگ فردیا می‌دونم که برای کروه حویل اسلام یه گالو ایه دارسته است نه تلا گالو در نویس باهی سطحی نیکا اسلام که ایال رباین حکم کلیه قاضو و لو دیبلن یه کتاب بسیم سیدای نگید دعیو فکر دو ده می‌دونمش تلا نو حویل داد که اتراکتو اتراک بالای راه دا وانا نمی گیسیرو این کشوری تا عید کیلو نشده عید تگانا تگانا ایا سومره دوک لگو عبسین شری میدوگو دانه لدیده من تو مالتی میدوبین ایودو دهی آن قبطین تیرم حکایت بیش از سگاره دادن خال دنای او حل دیده بغل کسنا آن قبطین تا سرنای این آنای سید دیده آنای وکین ایا لربا مرکا ولسکو به هستی این کشوری تا افتور کدات کی تگانا کوتر چمانه هل گرسی مقال کی گسنا ایا لیه این کشوری تا اتراکتو هایشکو دوم نداشتن می‌دهیوینه هودا حتی گران رشد دوی بر دوگان هوا علیان و حتی اسلام کی گوشی سلربا حدیک کردن ترک گمان تا وقت دنبالش ترک دنبال مغلمینه او با بايوای نیکاسیو تعبع سی نیکای وطن ایله شقین چرا رشد دوی بر دوگان اکنون تلوادی میکنه کشور اینیو سومالی دست سومالی دادن کسان نقدان سومالی دو حکم برای کرتا اینه ایشکو دوم نیدو شاید کلا این راهای قائل تان و دل ایو دیوید با ایو حقالی تان دارشده ترکیه وحی ایلام وقتا اینا نان هر تا آنکو که غیب کلیم وایو وح جو آمینه یه داد که ترکیه ایا مسیر کود جو آمینه یه انتوی لبرگاه وح ملیر نه مید هر تا اردگان آنکو تاجران وای اردگان اردگان با تاجری وای وانین اسلامیه فرناهانی میل وانگی یه دلای دن ترکیه هدی هدی راهیت ما یه ایلا تشرل های وح ملیر نه دارت اردگان وح لگا بران کرا اسلام نیمه و آشی آد و قالی. حال کن و حنو قدریه این دیشی نو قدریه این دیشی گلی نو قدریه. او آن قدریه اینو کوچولو استو. او آه اسلام نیمه. و آنن کوتاه گرسن. ربیلا احمدی ریه یه سید براله تلفیشی کسی بی بگل دهرگیس. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي. متكيش سما. ما شاء الله. سامح معك كوش بسيط. واحد كوش بتحيل مفرم. طبعا دولار بات كوش بنكرتها، شن بات كوش بنكرتها، شن يتون بات كوش بنكرتها، لبات هم بات كوش بنكرتها.